Donald Trump oo ku dhawaaqay in Iran ay halis ku tahay nafaha dadka Mareykanka haddii ay gacanta ku dhigto hubka nukliyeerka. Haddaba tallaabo noocee ah ayuu Donald Trump qaadi doonaa? Hogaamiyaha ugu sarreeya Xisbullah oo ku dhawaaqay in aysan ogolaan doonin in hubka ay dhigaan, iyaga oo sheegay in Israa'iil ay iska dhicinayaan. Xuutiyiinta dalka Yemen oo iyaguna sheegay in ay soo rideen diyaarad ka mid ah diyaaradaha uu ku tashta Mareykanka oo wax basaasta. Muuqaalka ayaan kugu faahfaahin doonaa xogahaas oo idil. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalka. Adigoon like saarin muuqaalka ha ka tegin si meel dheer u gaaro. Like inoo saar, channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay haddii aan ku bilowno. Donald Trump oo goor dhoweyd warbaahinta aqalka cad dalka Mareykanka ugu waramayay ayaa mar qura waxa uu warbaahinta u sheegay in marnaba nafaha dadka Mareykanka aysan badbaadi doonin oo ay khatar geli doonaan haddii ay dowladda Iiraan gacanta ay ku dhigto bamka nukliyeerka. Arrintaas uu dhahayayba Donald Trump, gabar ka mid ahayd dadkii saxafiyiinta ee su'aalaha weydiinayay. Donald Trump sidoo kalena ah muwaadin dalka Mareykanka ah ayaa goobta ku suuxday cabsi ay ka qabto hadalka uu sheegay madaxweyne Donald Trump. Dunida ayaana arkaysay sida dadka Mareykanka ah uu Donald Trump ugu cabsi gelinayo haddii Iiraan ay gacanta ku dhigto bamka nukliyeerka in ay ku soo weerari doonto dowladda Mareykanka. Donald Trump ayaa mar kasta oo uu shir jaraa'id oo madax uu kula kulmayo aqalka cad ee dalka Mareykanka, khaasatan xafiiska lagu magacaabo Oval Office-ka, waxa uu ku celceliyaa in Iiraan aysan u ogolaan doonin in hubka nukliyeerka ay gacanta ku haystaan. Waxaana sidoo kale uu sheegaa haddii ay Iiraan nukliyeerka ay hesho in ay markaa ku soo weerari doonto Mareykanka iyo xulafadiisa. Haddaba waxaa jira wadahadal Sabtida berri ah dhex mari doona Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan, kaasoo ka dhici doona dalka Talyaaniga. Iiraanna ay ogoshahay Mareykanka inay heshiis la gaarto. Waa haddii Mareykanka uu joojiyo hanjabaadda iyo waxyaalaha kale ee uu ka sheegayo dowladda Iiraan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Abbas Araghchi ee dowladda Iiraan. Roma ayuu wadahadalku ka dhici doonaa iyadoo saldanadda Cumaan ay markaasi dhexdhexaadiye ay ka tahay. Mareykanka ayaa waxa uu aad uga cabsi qabaa Iiraan awooddeeda, waxaana mar walba ay sheegaan in hubka nukliyeerka ay ogolaan doonin. Dhanka Iiraan goor dhoweed ayaguna war-saxaafadeed ay soo saareen waxay sheegeen in marnaba aysan Mareykanka u ogolaan doonin in uu ku qasbo macdanta uraniumka in soo saaristeeda iyo bacriminteeda ay hoos u dhigaan. Waxay kaloo sheegeen in gebi ahaanba aan lagala hadli karaynin amuuraha ku aadan awoodda militari ee dowladda Iiraan ay markaasi leedahay. Dhanka Iiraan marka laga tago, Israa'iil ayaa ayadana carcartan ah oo baxsanaysa, waxaana xukuumadda Netanyahu laga soo fashiliyey sirta weerarka ay Iiraan ku qaadayaan, iyadoo Israa'iil ay sheegtay weerarkii ugu dambeeyey ee Tehraan ay ku qaaday in ay markaasi dareentay daciiftinimo xagga awoodda difaaca. Saas la ajligeed ay wakhtigan ku habboon tahay in Iiraan la weeraro goobaheeda nukliyeerka, ayadoo Netanyahu uu soo jeedinayo haddii uusan Mareykanka howlgalkan taageerin in aysan Israa'iil keligeed geysan karaynin. Isku soo wada duub, buuqa ayaa kor u sii kacaya, waxaana ay u muuqataa in Mareykanka iyo xulafadooda ay sanadkan 2025 u gurbaantumayaan sidii ay Ciraaq ugu eedeynayeen in hubka nukliyeerka ay haysato oo kale in ay u weeraraan dowladda Iiraan. Arrintaas oo haddaba laga sii digayo khatarta ay leedahay Iiraan in la weeraro, maxaa yeelay Iiraan la mid ma aha dowladdii Qadaafi iyo sidoo kale dowladdii Ciraaq ee markaasi Saddam Hussein. Haddii aan qodobka intaa ku dhaafo daawade, hogaamiyaha ugu sarreeya ururka Xisbullah ee dalka Lebnaan ka dagaalama ayaa goor dhoweyd warbaahinta isagoo la hadlaya wuxuu sheegay in Xisbullahi marnaba ay agtooda suuragal ka noqonaynin in hubka ay dhigaan. Sida aad ogtihiin, waxaa tegay wafdi ka socda UN-ka iyo kuwo kale oo Mareykanka ka socda. Dhammaan wafdiyadan tageen waxa ay markaasi sheegeen in Xisbullah loo baahan yahay in hubka ay dhigaan si markaasi Lubnaan iyo Israa'iil ay nabadgelyo ugu noolaadaan. Arrinta hubka dhigista ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay
xildhibaan baarlamaanka dalka Lubnaan ku matala Xisbullah kaas oo asna suurtagal ahaan u sheegay in Xisbullah diyaar u tahay in awoodda ciidamada Lubnaan kor loo qaado markaasna ay hubka markaa dhigi karayaan. laakiinse goordhoweed TV taabacsan inta badan ururka Xisbullah asagoo ka khudbadeynaya waxaa la daawaday Sheekh Naciim Qaasim oo warbaahinta iclaankan u jeedinayay. waxa uu sheegay in Xisbullah ay tahay koox iska caabin, kooxdaas oo muddo aad u fog dagaal kula jirtay gumaystaha Israa'iil sida uu sheegay. waxa kale uu hoosta ka xariiqay dhigista hubka in aysan ahayn wax laga wada hadli karo, wuxuuna ula jeedaa in ururka Xisbullah marnaba aysan diyaar u ahayn in hubka ay dhigaan, ayadoo taan uu ku sifeeyey in ururka Xisbullah ay u taagan yihiin difaaca sharafka dadka Lubnaaniyiinta iyo in ay iska dhiciyaan gardarrada qaawan oo Israa'iil maalin kasta ay ku soo weerarayso ayadoo ku xadgudbaysa nidaamka heshiisyadii u degsanaa Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil xabad joojinta. wuxuu kaloo sheegay Sheekh Naciim Qaasim in haddii laga fursan waayo ay dhici karayso kooxaha iska caabinta ururka Xisbullah inay weerar ku qaadi karaan dhanka Israa'iil, laakiinse ay tixgelinayaan heshiisaadka dhex yaala iyaga iyo dowladda Lubnaan oo markaa Xisbullah matasha. laakiinse wuxuu meesha ka saaray hogaamiyaha in marnaba aysan dhici doonin in ururka Xisbullah ay hubka u dhigaan amar ay Israa'iil soo siisay Mareykan iyo hay'adaha markaasi UN-ka oo iska dhigayaan kuwa markaa danaha dadka Lubnaan ka shaqeynaya. wuxuuna ula jeedaa hadalka marka si qoto dheer leh falanqeeyaasha ay u qaadaa dhigeen in marnaba aysan suuragal ahayn in ururka Xisbullah ay si toosa dowladooda Lubnaan isugu dhiibaan oo guud ahaan dalka Lubnaan gacanta ay ku dhigaan ciidamada Lubnaan oo haatan ka mid ah ciidamada ugu taagta daran ee dowladda Caraba markaa ay leedahay. ugu dambeynna kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxa ay qireen goordhoweedna ay soo bandhigeen muuqaalka iyaga oo soo ridaya diyaarad wax basaasta ee uu leeyahay dalka Mareykanka. diyaaradan oo la dhaho MQ-9 Reaper waxay halkeeda xabba ay joogtaa 30 milyan oo lacagta dollarka Mareykanka ah. waa diyaarad wax basaasta oo ay ku xiran yihiin qalabaad aad halis u ah oo si waadixa ayada oo 50,000 oo fiida cirka ku jirta inta la ogsoon yahay xitaa xadmiga diyaaradaha dagaalka ay ku duulaan jawiga hawada meel ka sarreysa ayadoo joogta ayay si waadixa waxa ay sawiraan uga qaadi kartaa dhanka dhulka maxaa yeelay kaamaradaha ku xiran iyo sida ay wax uga arkayaan. diyaaradan ayaa la sheegay Xuutiga in ay tahay tii 19aad oo ay ku soo ridaan gudaha dalka Yemen. diyaaradan MQ-9 Reaper ayaa waxa ay dul maraysay ayaa la yiri magaalada Sanca, waxayna halkaas ka qaadaysay sawirro iyada oo basaasaysay sida Mareykanka howlgallada uu fuliyay ay u saameeyeen. Mareykanka ayaa gebi ahaanba wuxuu meesha ka saaray qaybtii laga soo dejin jiray shidaalka dekedda Xudayda. dekedan oo Mareykanka uu ka geystay xalay weeraro duqeymo ah ayaana gebi ahaanba hadda waxay noqotay mid bas beesha ilaa iyo dad tobaneeyo kor u dhaafaya ayaana ku geeriyoodeen weerarka. marka Xuutiyiinta sidoo kale intii weerarkan geystay waxay gantaalo balaastig ah ay ku weerareen dhanka Israa'iil qaasatan magaalada Tel Aviv. sidoo kale maanta waxay ka soo rideen diyaaradan MQ-9 oo 30 milyan joogta. marka halkii xabbo waa 30 milyan oo lacagta dollarka Mareykanka, isku darso 19 xabbo oo diyaaradahan ah ayay Xuutigu soo rideen intii Mareykanka uu markaasi ka yiri howlgalka badda anaa Xuutiga ka nadiifinaya. muuqaalka like sar haddii uu ku soo gaaro channelka subscribe saaro aad iyo aad u mahadsantahay.